dadka qaar baa waxay dhaqan u tahay dadka ceebihiisa inuu ka shaqeeyo hebel ma taqaana hebel wuxuu sameeyay heblaay ma wax kale ka shaqeyn maayo Soomaalidu waxay tiray isuma jeeda islaan laayay isaga isma arko umadna ma reebinba haddii isaga la waraysto ama laga waramana xaaladiisu khatar bay ahaan lahayd qofka qof muslim ceebihiisa dabagelaya ilaahay baa intuu adna taada dabagalo aqalkaaga gudihiisa kugu ceebanaya suuqa iyo banaanka intaan la gaarinba maxaa marka adiga dadkan muslimiinta ilaahay abuurtay horta dad iyo muslimiinta mid inaynu fahanno waa shay muhiim ah dadkan muslimka alla abuurtay ee arladan dusheeda jooga war waxaad isweydiisaa adigu maadan abuuran ilaahay baa abuurto ifka keenay mana arsaaqdid adigu ilaahay baa rizqiisa ay cunaan korkaaga kuma socdaan dusha kaama saarna dhulka ilaahay bay maxaan ku iraahdaa dul saarayeen oo ku nool yihiin oo ka shaqaysan rizqooda kala soo baxaan maxaa adiga dadka muslimiinta kugu saliday marka ma iska dhaaftid Soomaalidu wuxuu ku leeyahay aniga hebel qofka la yiraahdo jinkayga nacib ku leeyahay war jinkan baad dadku ugu diraya waa maxay qof aan dhiig iyo dhaqaale midna dhiig iyo dhaqan kaaga maqnayn buu ku leeyahay hebel aniga waa ka dhaxarkanay oo muxuu kugu sameeyay min waaba iska nacibahaba oo maxaad ku nacibtu ku yeelay ma dhiig buu ka galay ma dhaqankaagu wax yeel maya niyo soo qofa iska nacday ma jiro ha waa iska nacib buu ku leeyahay ajaib waa isma jeeda islaan laay maxaad ku nici isweydiiyo maada abuurtay maada arsaaq ma korkaagu saaran yahay ma rizqaagu cuna dhulka ilaahay buu ku socdaa ilaahay ummadiisa u nabadgeli afkaaga iyo adinkaaga ummadda muslimka ka nabad gasho hal qaacidana waan ku sheegaya waliga hadartana badbaadi qaacidada qaado qof muslim ah haddii aadan tala wanaagsan oo adduunkiisa uu ku meel mariyay aadan u sheegin tamaraad ku dhaanto oo dhaqaale ahna aadan siinaynin nabad afkaaga iyo adinkaaga ka nabad galo waxba tari maysid soo maaha af iyo maal wax ma ka taraysa maya nabadgelyo sii marka dhiigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa u nabadgeli ha ka nabad galo arsaaqka marhaba adiga albaabkaaga soo garaaci maayo subax walba ka ilaahay buu garaacaya ilaahay baa siinaya wax subhanahu wa ta'ala dadka muslimku haday saa fahmi lahaayeen mudwa kala nabadgeli lahayd laakiin Soomaali baan nahayo inaga kabaheen cunayna iscalaashanayna waxaan hore u marlayna waxaas weey